waxaan ka imid magaalada Battambang oo ah magaalada labaad ee dalka Cambodia. Gurigaygu wuxuu ku yaalay webiga qarkiisa, waxaana webiga dhinaca kale ka saaraa suuq weyn. Waxaan xasuustaa siday 3 ilaa 4 sariirood isu dhinac yaaleen. Sidoo kale, guriga awoogay wuxuu ahaa 1 qol. Qaybta hore ee guriga waxaa nooga furnaa dukaan. Qaybta dambe waxaa ku yaalay qolka reer awoogay. Gurigaygu ma lahayn gaas iyo koronto cunto lagu karsado sida halkan. Waalidiintay waxay markasta walaalahay ku waanin jireen inay casharadooda ka shaqeeyaan inta aan qorraxdu dhicin, sidoo kale inay dhaqso u seexdaan si aan korontadu u isticmaalin ama aanan aroorta hore u kicin. Markaan soo koreeyey, waxaan xasuustaa geedo badan oo ku hareeraysnaa guryaheenna. Taasi waxay ahayd sida ugu wanaagsan ee loogu qaboojiyo guryaha. Dhanka tuulooyinka, guryaha waxaa laga dhisi jiray bal. Guriga reer awoogay saqafkiisa waxaa laga sameeyey jiingad si uu kulaylka u celiyo. Gurigayga saqafkiisa waxaa laga sameeyey shub si uu qabow uga dhigo. Sidoo kale, gurigaygu wuxuu lahaa mutuleel qaboojiya. Hadda oo aan halkan joogo, weli waxaan xasuustaa sidii ay waalidiintay walaalahay ugu sheegi jireen inay duruustooda bartaan, shaqadooda gurina ka shaqeeyaan inta aan qorraxdu dhicin markii aan Cambodia joogay. Taasaa ii keentay inaan ku dadaalo beekhaaminta korontada. Sidaasaan caruurtaydana ku waaniyaa, waxaana rajaynayaa in jiilba jiil u sii dhiibo.